السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في نمو ناكسن كسو دوادة حلقة سكالي تبنات إتحان هينك وشو حلقة حنك قهض ليا وحنو بحيي أورغو أما أورغة ذا وفي غريس كان لو بيعرو غريف أورغة ذا أما غريفكو وكحيل دير يحي أما وكا حنون كل يحي أما وكا فوق يحي أما وكا سامين وين يحي وحلو يقانو murugada inta badan waxa la urugooda waayista shay dhimashada qof aad jeceshahay sakaraadka qof aad jeceshahay marka psychology la joogo in waxa loo kala qaada griefka dhowr nooc labo ayaa aad looga hadlaa labada tan koobaad waxa la yiraahaa anticipatory grief ku xawayaan وإن اللهم صل على محمد ورغدا كهر انت آنو قفك عشاشي ديمانين أما انت آني قيري دين أما وحا قالي قاية عاد كم ورغونيسو وايستو ده كهر انت آند واين مرغتا يورغتا كلاسو درستا murugta marka way ka saameen yartahay urugta ka xoo ka xeel dheer dareemada xeesha dheer ee ku saameeya ama kugu dadma ee ruuxdaada iyo jidhkaaga iyo dareenkaaga daba ilaa dacal ku hadheeya ayaa la yidhaahaa anticipatory grief midna waxaa la yidhaahaa conventional grief هو كدب مركوحي قالقها مقفكي مشريكي آت ويدد إن سببتا أنو دورتاي موضوع عنينا قادلو هي وحيتهاي إن أنيكو شخصيا أن تريميو هما أنكو تشري حالد نوعاس ويكي لصودا في ويكي كهرية إيكم و anticipatory grief gas إن laga yaabo id qolo badan ama dad badan oo idinkeedi kamid ina in ay ku relate gareeyaan ama ay dareemaan ama xaaladaan imika ka hadlayo ay u guuxaan oo laga yaabo in ay dareemayeen laakiin si ay uga hadlaan iyo qaab ay u soo bandhigaan iyo qaab ay u wajahaan iyo si ay ula tacaamulaan intaba ay la'aayeen murugta iyo calooliyowga iyo baqdinta iyo cabsida iyo rajo la'aanta iyo labaclabacda marna aad rajada kusii dhegaysid marna aad arkaysid meesha inaanay rajo oolin mar aad yacni conflictka iyo waxa weeyaan allahum salli calaa muxamed wareerka naftaada ku dhasha ayaa la yidhaahaa anticipatory grief وحباد anticipate كرينيسا أما سادالينيسا وأورغو سادالات بين غونيسا إن لبا قف بويكو دعضا قفك مركا حانو سانيا إي حالكو لسو درسي يددك تشعل إي كاكدو إي مركا قعانتكو هياما وحا قفكا كو دعي أي سي توسو سامينيا إن سببتا عنو دريميي عنيقو أما موضوع عن بانو سوقاتين عن كهالو أيا وحي تهي إن وذي أذيركيا وان آذو جعلهي إن تقف بني آذم يقف جعلهادو أما كتعلقو أما وقلبيي سؤدو هذا قلبيي قودو أيا دختر كالي حنون كو وقالينا ما حنون مركاكو سوبوذي وحنون و لتعاملي أما لنولا لغا سوبلاو لوكون يتدب يتبانكي مركا أدير وحي سوك هاي الدنبي سي عيدكي أيان وضع هذلني عود أحان قرال لكي وكو ذا هاليني مركي لي شاقي أيان أي دارين كاسي يقالي أما يقو بلوضي أدير سي شام حسين وقرا وبره وفيلسوف عاد وكو حال دير أفك سوماليغا يتراب قرستيسا يا آخرين تيسا يا بريستو دوتك بريو
intii inay dhegaysanayso waxaa laga yaabaa si uun haddii aad noloshaysu mudateen ama meel ku kulanteen ama iscod maqasheen ama meel isku salaanteen inuu saameyn idinku yeeshay waa ka markhaati kacaysaa wanaagiisa iyo qofnimadiisa. aniga iyo adeersay Jaamac Xuseen waxaan naga dhexay imo aha inuun dareen inan iyo adeerkeed ee arwaaxdayada ayaa isku sidkanayd. waxaan aaminsanahay siduu nebigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim inoo sheegay al arwaaxu junuudun mujannada, arwaaxdu inay tahay sida ciidamadoo kale, ciidamo qalabaysan oo kale inay tahay. maa tacaarafa minha talaf, intooda isgaratay isafgarataana inay isku soo dhowaato oo ulfad iyo kalgacayl uga dhex abuurmo. inta wamaa tanaafara minha ikhtalaf, intooda kala tagta ee yacnii arwaax fara badanna inay kala tagto. waxaan u tiirinayaa arrinkaas ilaahay subxaana watacaala markuu nebi aadam abuuray qur-aanka fi suurat alacraaf waxaa ku jirta mise anfaal inuu dhabarka ka taabtay, deetana khalaa'iqdii cid kasta oo ka sii tafiirmaysa duriyadiisa in dhabarkiisa ay ka soo baxday. markaa uu ilaahay subxaana watacaala ku leeyahay alastu birabbikum, miyaana rabbigiina ahayn, iyaguna ay u markhaati kaceen oo yidhaaheen qaaluu bala, hadhowna lama dafiri karayo. waa meesha fitraddu ay ka timi naf kastoo adduunka joogtaa halkii ilaaheeda ka garanayso weyaan. marka anigu shaqsiyan waxaan dareensanahay arwaaxda ciddan markaa isbarbar taagnayn way kooban yihiin arwaaxahan saa isku fahamnay inuu adeero ka mid ahaa ruuxdeedu ay caalam kale iyo fadaa kale iyo dhul kale ay isku soo baratay ka horintaani adduunkan imanin. wuxuu saameyn ku leeyahay shaqsiyadayda, wuxuu saameyn ku leeyahay qalinkayga, wuxuu saameyn ku leeyahay fikirkayga, wuxuu saameyn ku leeyahay kalgacalkayga iyo qofnimadayda. adeero 10-20-30 nin hadduu dhex joogo oo muuqayga arkoon soo agmaro wuxuu akii soo kaca, adeer xamda inantaydii halkaas ujuudayga dhunkada soo fadhiiso kursigii soo dhiga ila sheekaysta. wuxuu ahaa markaan qalinkayga u horeeyey een ku dhiiraday inaan wax qoro buugeyga abaahal doorka jeerba waxa weeyaan saameyn aada buu qoraalkayga ku yeeshay. buugga markaan qoray qofkii ugu horreeyey buuggaas gacantiisa gala wuxuu ahaa marxuumkii ilaahay u naxariistee maxamed baashe xaaj xasan. inkastoo duruufo jiray awoodoo duuna in badan gacanta ku sii haynin ama aanay u saamixin inuu tafaaftiro, yacni tiraab qorista marka laga imaado soomaalida inta badan inay ku naalooto shayga tixda la yidhaaho oy aada u gabyo badan yihiin oo aaday sugaanta ummad ku caana tahay, haddana in tiraabta wax lagu qoro dadka waxa weeye runtii aadka u qiimeeya ee aadka u weyneeya ee aadka ugu riyaaqa ayuu adeero ka mid yahay. marka cidii ugu horreysay ee erey ah qoro intuu saa u eego yidhaaha ereygani adeer macnuhii sameeyey mar ruuxdaydu taabtay ama meel fog buu igala hadlay weeyaan adeersay Jaamac. inta badan abaalka dadku waxay u yaqaanaan qofku markuu cunto ku siiyo ma wax wada cuntaan ama hu wada gashataan ama meel wada martaan, laakiin qofka haddaad tukaan maanta haysato oo aad sonkorta iibisid oo bac ku xidhxidhid, qofka ku yidhaaha si cajiiba baad bacdaa u gunuday ama aada u xidhay ama aada u miistay ayaa kaaga qiimo badnaanaya qofka sonkortii lacag ka bixiya ee kaa iibsada. 12:01-2:04 maalinnimo, any saacad ayaa adeer tagsi soo diraya adeer gacalo inaa codkaaga maqlaayan dooniya. markuu ila hadlayo waxaan dareemayaa yacni 1977-kii anigoo halkaa jooga xilligii siyaad barre u haystay madaxnimada, anigoo halkaa maraya, anigoo Sanaca kasoo degay, anigoo waxa weeyaan Dusseldorf iyo Jarmalka jooga, anigoo halkaa tegay, anigoo oo halkaa safar u tegay, anigoo qoraalkaa markaan qoray aan diyaaradda dul saarnaa, anigoo saasa yacni gabaygaan wada akhriyeyna, qoraalkan wada akhriyeyna, buug baan wada naqdiyeyna, taxis isaga oo 70-na yaa Allahi baarik fi cumri
ayaa waxa dareemaya kaannama inuu qof ruux dayadu saysku fahmiso. Adeer markaa la ii sheegay inuu xanuunsanayo dhakhtarkan ugu tegey, dhakhtarka markaan ugu tegey ayaa aanu galay. Markaanu galay ayaan induu isku hayay markaa, sababtuna waxa weeye daweynka laga badiyey ee kaar jabintee lagu muday awadeed iyo daalkii iyo xanuunkii iyo kaarkii uuna habeenadan seexan oo hurdo u keenay. Markaa dul istaagay, asalaamu calaykum adeer, waa Xamdo Xuseen, waan kusoo booqday, caafimaadkaagan kasoo wardoonay, qur-aan baa ku akhriyay, qur-aankii waan ku tufay, ilaahay ha ku caafiyo, waan ku jeclay adeero. Hadal baan markaa iyo halhays iyo riwaayaadkan ka hadli jirnay iyo allahuma salli calaa maxamed ereyadiisii aanu kaydka ahaayeen isla garanaynay baan kula hadlay. Indhihiiba markaa soo furay ogaalkiisii ayaa soo laabtay. Ogaalkiisii markuu soo laabtay ayuu sidaas indhihiisii cirka eegihiibu soo celiyay, saasuu yeegay. Marka anigu markaa aragtida waan garanayaa, goonka uu xidhayay waan garanayaa, go-a ku didana waan garanayaa, sariirta ku jiifana waan garanayaa, iftiinka ka baxayana waan garanayaa. Kaannamaa taariikhu yaciidu nafsa, nafs sida muwaasafaadkii iyo astaamihii u abahay lahaa 2014 markuu maalmihii u dambeysay noloshiisa. Markaas adeer waa Xamdo markan ku yidhi ayuu saa u soo laab kacay. Kaannamaa inuu rabay inuu sidii aan ka bartay igu soo kici jiray inuu igu soo kaco. Adeero hadal buu isiri, laakiin carabkiisii ayaa gabay. Anigii gabadhiisi soo qaadqaadatay islahayd adeerkaa soo booqo soo duceeyo aan lagaa dareemin. Waxa weeyaan waa inaad positive ahaataa mar keliya ayaa awoodii waxa weeyaan indhuhu ay ilmada ku hayeen ay kusii hayn kari waayeen u soo daayay. Saddex wiil baa markaa dul taagan, inankiisa Axmed iyo 2 nin oo kale oo iyaguna booqasho ah. Midkood uu baxay markiiba oo dareenkii iyo ilmadiisii uu dabadda ula baxay, maadaama nin ragay hayo inaguna ayn raga ku caabaysano ilmada. Axmed iyo wiilka kalena way taagnaayeen, mid muraayadaha iska bixiya, mid sii jeesta, mid kas awoodo kusoo kacay siduu rabay inuu u hadlo. Laakiin hadalkii carabkii u kabay ee xanuunkuuga xoog batay bay arkay. Adeer waan ku ducaynayaa ilaahay caafimaada ku siiyo, ilaahay ha ku ilaaliyo tan dhihi kari waalidi. Anoo isku dayay markaa inaan positive aan ahaado. Sababta aan arrinkan idinla sheer gareynay ayaa waxay tahay, inta badan inagu keliyana maaha ummaduhu shayga griifka la yidhaaho ama urugada la yidhaaho waa dareemada ugu xeesha dheer leh aan laga hadlin. Iska daa in laga hadlee, haddii laga hadlo yacni qofku uu si uu u express gareeyo aanu garanayn. Anticipatory griifku ama inaad anticipate gareyso oo tisaada aliso oo naftaadu ay baqdo oy cabsato oy meel dhexe istaagto, ma rajaday ku dhegtaa, ma quustay u dhiibtaa, ma imika kugu dambeyso qofkanaad indhihiisa aragtid, ma berri baad kusoo noqon doontaa, ma adaa ka horeyn doona, ma isaga ka horeyn doona. Waa wax adag inuu ruuxu maro. Si gaara waxaan codkayga usoo gaadhsiinaya dadka la tacaamulaya xanuunka la yidhaaho kansarka. Wadmoodo inuu ku haysto dadku dadkay jecel yihiin, muddo qofba qofka uu ka qiimo iyo qaayo iyo sharaf qofnimo badan yahay inuu ka jiidanayo adduunka. Inkastoo ay cuduradu yihiin waxa ilaahay subxaana watacaala ummadda waxyaabaha lagu imtixaamayay tahay, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat. Haddana xanuunka maqalkiisa iyo qoraalkiisa iyo magiciisa iyo qaabka uu dadka u galo ayaa ah kuwo aada u cadowtinimo badan. Adeero ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barayaa inuu caafimaadtaana siiyo, tawfiiq iyo fudayd inuu jidhkiisa iyo ruuxdiisa geliyo. Waxaa laga yaabaa qoryo badan oo idinka mid inay la tacaamulayaan
laga yaabaa codkaygu inuu gaadhayo dad badan oo sariirta dul fadhiya dadkii ay jeclaayeen oo xanuunsanaya. Waa laga yaabaa in codkaygu iyo eraygaygu u gaadhayo dad badan oo sanawaadii sanawaad ay kasoo wareegtay xilligii urugada ugu horreysay ay dareemeen, laakiin ilaa hadda kaanama inay iminka qoyan tahay oo cusub tahay ay tahay. Marka aad la tacaamulaysid sheyga urugada la yidhaaho, way adag tahay inay dadku ku fahmaan. Waa ilaahay caafimaada siiyo qofkii walba xanuunsanayda, ilaahay caafimaada siiyo ahweyata, waa laga socdaa ee lagu odhanaya. Waa laga yaabaa haddaad ka hadashid dareemahaaga ama si uun aad istiraahid erey ugu soo bandhig inaanay gaarin dadka kale, ama aanay sabir u lahaanin inay sii maqlaan ama inay sii dhegaystaan, ama iyaga laftarkooda methodkii iyo qaabkii ay ku dhegaysan lahaayeen ayna garanaynin, sababta qofan weligaa kabahaad gashan tahay aan gashani kuma socon karayo ee wuu ku tarantaroonaya. Haddii aad uruga dareemaysid iyadoo qofkii aad jeceshahay weli uu nool yahay oo adduunka kula joogo, maahawa inay tahay inaad rajadii dhigtay, maaha inaad dambaabsan tahay, maaha inaad qofkii dadajinaysid. Waa wax dabiiciya, waa wax dabiiciya oo caadiya. Rasuulku calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim ayaamkiisii ugu dambeeyey fi khudbati alwadaac, khudbadii ugu dambeysay, wuxuu ku lahaa ummadda, lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Markaad siiradiisa dhegaysatid, waxyaabaha ugu saameynta fog ruuxda ayay ka mid tahay lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waa intoonan idinla kulmay sanadkaa sanad ku xiga. Dadkii aadka u dareemay ereygaasi u dhibay Abibakar baa ka mid ahaa, iyada iyo idaa jaa nasrullahi walfatx waraayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Fidaaka abi wa ummi, saxaabadii kale way yaabeen, hooyadii aabahay baa kugu furanay, warniku maxaa ninkii weynaa ka siiya. Suuradu nabigu akhriyay muxuu ama kusoo degtay ay isaga u taabanaysa, waxay u taabanaysaa xidhiidhka iyo kalgacalka iyo dhawaanshiyaha iyo saaxiibtinimada iyo jacaylka ka dhexeeyey ayay u taabanaysaa. Marka inay si khaasa kuu taabato oo si gaara kuu taabato dadka jeceshay xanuunkooda, especially markay ku jiraan xaalad saas oo kale adag, waa wax dabiiciya, hortaha ceebaysani. Intii kugu ceebaysatana hawdheg jalaqsiini. Sidee baa loola tacaamuli karaa xanuunku markuu saa yahay ama xaaladdu markay saa tahay? Ayaa isweydiin mudan. Horta u ogolow naftaadu inay urugada dareento. Allow it. Ogolow inaad xanuunka dareentid, inaad gariirtid, inaad dididid, inaad baqdid, in carabku ku qalalo, in biyu kaa degi waayaan, aad cuntada cuni kari weydid, inaad yacni naftaadii ay ruxanto oy sasto. Ogolow, waa wax caadiya, processkay ka mid tahay. Bilcags, waxay kuu fududaynaysaa hadhow haddii bay ilaahay ammaanadiisa qaato inaad waxweye sabir qaadatid oo aad si caafimaad qabta aad u gariiftid ama aad u urugootid. Inaad geerida soo socota maqnaashiyaha tegistu qofkani tegi doono, sidaad u misgarayn doonto, sidaad ugu xiisi doonto, sidaad ereyadiisi u tabi doonto, aad wax iska weydiiso naftaadu kaala sheekaysataa, waa wax dabiiciya, ha ceebaysanin. Hahe, ahbaysanin. In marar badan adoo iska lilaahiya meel iska fadhiyo caadiyo waxbaba qabin ay mawjado hurugadaasi ay kugu soo kacaan, waa wax dabiiciyo caadiya. Inaad aqbashid, inaad wax waayi kartid adigana lagu waayi karo. Aqbashid in xanuun kasto aad dareemayso aad dhaafi kartid, aad qaadatid. Inaad aqbashid maskaxdaadu ay qaadato in nolosha aad dib u adjust garaysid oo dib u hagaajisid oo yacni hore u socosho samaysid realitygu iyadoo ay qaraadhahay xaqiiqada jirta qofkaasi uu ka baxay ama kugu baneeyey booskii uu kugu jiray. Also in aad qiimaysid wax kastoo qofkaasi uu qiimeyn jiray, haday qalin tahay iyo haday qoraal tahay iyo haday
kabay tahay iyo haday sidoo wax wax express green jiray wixii idinka aad share green jirteen idinka dhaxay oo qiimeysa waxay kamid tahay inaad si caafimaad leh aad u rugoonays waa muhiim marka xaaladan ku jirtid in cid kale ay garabkaaga joogto oo kala hadli kartid alaa yaa dad farabadani inay ku adag tahay inay ka hadlaan maxaad ka hadlaysaa qofkii soo kantay u ducaynaa lagu guudhaaho laakiin waxaad dareensan tahay dadka kale kula dareemi waayaan buuggaaga kula dareemaya iyo qalinkaaga dad wax qori kartid qoraalku waa very therapeutic waa wax therapy weeyaan wuxuu kaa dejinayaa culays iyo go'yaal iyo bustayaal culays iyo murugaha oo adiga ku saarnaa allahumma salli ala sayyidina maxamed haddii aad la hadli kartid especially dadka aad la hadlaysid waa inaad weydiisa waxyaabaha muhiimka markuu qofku griifayo in qofka aad la hadlaysid aad kala hadlaysid dareenkaaga aad marka hore wargelisid oo tiray dareenkaasan kala hadlaya waan ogahay qof muslimaan ahay iimaan baan leeyahay waa la wada soconayaa nakaaban isubin waxaasoo dhan muxaadaradaasoo dhan waan ka dhareegsanay waan ogahay laakiin waxaan doonayaa waxaan dareemaya inaan kuu sheego adigu markaa ha iga gelin difaaco ha i judge karaynin ha iga odhanin maxaad saa u dareemaysaa just listen to me waa haddii aad haysatid baytari kugu filan oo aad igu dhageysan kartid ama kashaad ay qaadi karto waxa aan kuu sheegayo also waxyaabaha kuu fududeynaya inaad urugada si caafimaad qabtaad u urugootid waa inaad waqti la qaadatid qofkii aad jaalayd xanuunsanaya ama sariirta saarna dad badan way ku adag tahay inay waqti la qaataan qofkii ma rabo sawirkii maskaxdayda ku jiray markuu caafimaadka qabay qofkaasi faacfac lahaa wax qorayay wax mariyayee duulayay degayay unbaayo sawirana ma rabo inaan sawirkaas maskaxdayda kusii sawirmo hadday kuga adag tahay maryo laba inaad booqatid isku day in aad la hadashid xataa haduu qofku una hadli karayn u sheekaysid kasuu soo jeeda ogaalkiisu ku maqlayaa wuxuu jeclaa aad uga sheekaysid saad u jeceshahay aad u sheegtid waa fursad aad u muhiima markuu qofkaagu sakaraadayo ama xanuunsanayo closure in aad yacni u sheegtid intee in leeg baad jeceshahay intee in leeg baad qiimeynaysaa saamaan intee leeg buu kugu sameeyey in waxaad haysataa fursad aan u haysan qofka mowtal qaflaha qofkiisa lagaga qaadayo una haysanin ayaad haysataa adigu allahumma salli ala sayyidina maxamed waxyaabaha kale ee ku caawin kara waxa weeyaan in aanad is oranin maaragtay si khaasa ama si gaara ama dadkan kale ama mashruucan kale dad tahay dadka aan jeclayn dadku inay arkaan marka ay dareemadooda cabirayaan isku dayna qofka aduu la keliyoodid inaad la keliyoodid isku day inaad wax ku qortid maaragta kalgacalkii jacaylkii wanaagii saameyntii wanaagsanayd journalinka ama wax qoraalku xilqad dhammaan ka samayn doonaa insha allah waa wax mucjis ah waxyaaba ilaahay ku dhaartay buu kamid yahay qalinku aad awood aada buu leeyahay awood aada buu leeyahay nuun walqalami wamaa yasturuun soomaali markaynu nahay inta badan kama hadalno inagu waxa la yidhaaho allahumma salli ala maxamed kama hadalno waxa la yidhaaho urugada ama dareemada maba kala qaadqaadnaba allahuma waxaan u malaynayaa haddii sugaanta soomaaliyeed lagu noqdo inkastoo maalmahan dambe aada looga gabiyo marka maaragtay qof qiimo low dhinto waxaan u malaynayaa laba gabayba aad aniga ii taabin jiray inta badan nin loodhan jiray raagowgaas oo xaaskiisii ka dhimatay oo aadka u jeclaa oo markaa baroortiiq kabay baroortiiqa buu tiriyey markay ka dhimatay dareenkiisii murugadii iyo cidladii iyo garab iyo gaashaan li-idii soo food saartay in uu yacni ku cabiray gabay ku cabiray isla hadalkii iyo hugii iyo hooy li-idii ay ku dhacday ya xasilooni la-aantii hurdadii uu ka tegay allahumma salli calaa maxamed dareen adagu qalbigiisa markaa ku jiray buu cabiray marka sugaanta waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibka bilcags waxay ka mid tahay ibdaacu xilliga ay murugo jirto darani waa xilliga uu qofku dareenkiisa creative yahay waa hadduu ka run sheego si vulnerable wax uga qoro gabayga raagowgaas waxaa ka mid ahayd waxaan malaynayaa iskuullada saraad kusoo wada dhigateen
waxa kamid ahayd sida koorta iyo cubo la suray kor ama buubaala ama geelka reebo oo nirgaha laga kaxaynaayo ama beelo kaynaan oo kor u hayaamaya ama ceel karkaarada jabshiyo webi karaar dhaafay ama habar kurkiiyo wadnaha lagaga kowsiiyey ama kaal maxay dhan jirtay dalay qaybsatiyo koriyo daliyaabis taasi fiican u xasuusto. Waxyaabihii cajiibka lahaa waxaas oo dhan waa waxay dadku isla garanayaan si uu u cabiro markaa dareenka isaga ku jira gudihiisa uu soo saaro. Allahuma salli calaa Muxamed wuxuu ka hadlayay xalay kale lo'dayii maladin kaamil reeruhuye kumbulkiyaar daagii miyaa laygu keliyey wixii laygu kunyeeyey miyaa laygu karaamoobay kumbuskii miyaa layga qubay iyo kolegii buuxay. يعني كوب أبارة كوب أبارة أو دحميان كورة إلى ماري بورانية كوب ميان كتشابي كوب ميان كتشابي بيحيان كبينيو لحينين يعني كوب كادوقف كو كتشابي أو ننعد دخاتير فراكشر كيو تشابتان وكب كرتان ها أهني ترين دي كبشي يمهلي يبو أيو مركاسة ودريمينا نوالكي كسو كبانينين إلا لاسي مروك تايكو سببتي حاسكي ساس وروغا ديمات بركا حتى دانا أقونين مارك تيسي دا لوغا بيو أما سيدا درين كاغا لوسو سهرسو تايناد سترابي سنو عاديات قرتيد dareemaa jira aan dadka kale kala hadli karayn ama aan macnaba u samaynayn ama ay ka qaadayaan qiimihii ay lahaayeen marka isku day inaad wax qortid journaling waa muhiim murugta waa lagaga reystaa aad baa lagaga reystaa isku day maadaama waxyaabaha aad ka u caawiya dadku markay urugada xilliga urugada ku jira waxaa ka mid ah dikriga bugas maskaxdaadi markastoy xasuus xanuun badan ay kugu xelinayso qofkii imajirigeysii hadalkiisii muuqiisii maxaal dhahay waqtiyada wada qaadateen ahaanshiyeysii kalgacalkiisii raxmadiisii ay kusoo xasuusinayso iyaday muhiim tahay xasuusta marnaba aan la xidhi karayn ama aan la balon karaynayn haddana dikrigood carabka ku haysid waxay kaa caawinaysaa maskaxdii inaanay multifunctioning samaynin oo laba jeer ayna shaqaynin oo laba shay mid unba inay murugooto wax weeyaan ay hadka bax noqoto iyo inay digriga ku dhegto waxa fudud waxay kala dooranaysaa inay midkood qabato marka haddaad dikriyaysid waxay noqonaysaa in qalbigaagii degay ruuxdaadii degayso iimaankaagi xasilayo alaa bidikri illaahi tadma'innu alquluub inaad lahaatid waqti adiga kuu khaasa oo qofka aad u duxaysid kaka iyagu meditationka ka yidhaahaan waqtiyaad qofkii u duxaysid aad u duxaysid qur-aan aad dhegaysatid waxay kaa caawinaysaa markaa inaad organization inaad kala daadnidii badneyd ay kaa baado markaad tukanaysid sidaas leeg inay noqoto inaad ilaahay hor istaagaysid uma ahaada inaad ilaahay kala hadlaysid qofkaad jeclayd naxariis weydiinaysid aad weydiinaysid maaragtay raxamaataad weydiinaysid aad weydiinaysid isu kalgacalle siaad u jeclayd ilaahay subxaana watacaala maadaama nooga kalgacayl badan yahay addoomihiisa inuu jeclaado waxa weeyaan uu ilaaliyo allahuma caamilhum bima anta ahlun lah. Waxyaabaha muhiimka waxa weeyaan qofka bani aadamka ka caawiya in uu ay urugadu ay ka kala yaraato waxaa ka mid ah in uu qiimeeyo waxyaabihii uu qofkaasi qiimeyn jiray. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markay Khadiija ka dhimatay dumarkii saaxiibadeeda mar walba markuu xoolaha la qalo wuu dhiibi jiray, wuu hadiyadeyn jiray, wuu ilaalin jiray, wuu ka warhayn jiray, kaannama inaad qofkaagii la communicate garaynaysid through dadku jeclaa. waxaa kaloo muhiima inaad naftaada aad cafidid marar badan waxyaaba dareemada la imaada griifka ama urugada waxaa ka mid a inaad iska ciilkaambidid xilli kasta daqiiqad kasta second kastood qofka aanad la qaadanin ama xilliyaad ereyo aanad jeclaysan inaad ku hadho. waxaa sutaa gabadh ila soo hadashay waxay ugu tiri walaalo waxaan leeyahay saddex caruura ninkeygii baa iga dhintay, nin kalaan guursaday, malaha ilmo kale isu dhaleen. ninkaa kale aan guursaday markastoon la tacaamulayo ninkaygii umaa soo xasuusanaya. waxaan dareemayaa guilt, waxaan dareemayaa maaragtay shame, waxaan dareemayaa kaannamaa inaan cilaaqadan cusub aan betray garaynayo ama maaragtay khaayinimay ku jirto. may waa shay dabiiciya, ayaan ku yidhi.
sababtoo ah qofka waad ku tacaluqdeen. Tahayil qofka aad adeer ama walaal ama inadeer ama saaxiib ama wada shaqayn jirteen, bal qofka qofkay isqabeen ay kala tahay ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay geeri kala fogeyso ka waran. Dadku markay isqabaan wayba ka sii xeel dheeriya sababtoo ah isulama falgelayaan oo keliya maxaa la dhahaya emotionally, waxay isula falgelayaan maxaa la dhahaya physically, si jir ahaan ay isula falgelayaan. Hunna libaasu lakum, hubay isku noqonayaan. Fa way xasuus waxaa xasuusanaya jirkoodii oo dhan baa qofkii xasuusanaya. Marka in uu qofku barto si caafimaad leh inuu u urugooda waxay muhiim u tahay inuu si dabiici u noolaan karo. Dad badani waxay dadba uga caagaan inay guursadaan xataa marka qofkoodii ka dhinta ama uu ka tago, inay isleeyihiin maybe qofkii waad betray garaynaysaa ama qofkii waad maaragtay ka aada khiyaamaysaa. Hebel loo dhintay sidaad qof kale u hunguraysaa ama heblaayo kaa dhimatay sidaad. Ogow qofkaad jeceshahay kaa tagay, muu jeclaadeen inaad cidla dareentid ama meel kaliga iska fadhidid. By the time ay ku ogolaata naftiyo ruuxdiyo duruuftu inaad maaragtay nolol kale aad balowdid. Marka urugadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka xanuunada u keena haddii aan si caafimaad qabta loola tacaamulin. Nagu dad islaama bay nahay, الحمد لله رب العالمين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. لكن سيكستون إسلام إنه هاي بني آدم بين هاي درين بين الله إنه هاي علول بين الله إنه هاي شد بين الله إنه هاي قلبي بين الله إنه هاي وحين الله إنه هاي كياني أعيشيو حاسوسها كيديا. بركوا مهم in aynu barano sida ugu mudan ee ugu muhiimsan ee aynu dareemadeena kala duwan kuwa aynu jeclaysanayno iyo kuwa aynu jeclaynba in aynu la tacaamulno. Adarsiga Jaamac Xuseen unaadu jeclahay dhakhtar u yaala Central London, dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in uu ku jiro maalmihii u dambeysay noloshiisa, Ilaahay baa gacanta wax walba ku haya. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta codkaygu gaadho in si qalbiyan ah aad Ilaahay fudayd iyo caafimaad aad weydiisaan bin raxmaan. Waa very personal dareemada aan idinla wadaagaya, siday aniga agteeda qiimo ugu leeyihiin inay idinkana qiimo idin ku lahaadaan ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa codkayga inta maqashay ee dareenkan dareemaya ama aan ku jiray ama aan ka hadlayoba si uunu dareemayaa inay iyaguna ay ka qaataan ay ka qaataan xooga awooda ay ka qaataan. Haddii aad la joogto qof aad jeceshahay oo xanuunsanaya ama sariirta xanuunka jiifa oo diagnosis khatara ay dhakhaatiirtu siiyeen, Ilaahay baa wax gacanta ku haya. Isku day in aad naftaada ilaalisid, naftaada hurdadeeda iyo cuntadeeda iyo nasiinadeeda iyo journalinkeeda inay culayska iska dejiso, ay wax qorto, iyo inay markay tukato duxaysaahi, waxay kaa caawinayaan inaad heshid awood aad xataa ku keergarayn kartid qofkii. Hays dareemin guilt markaad wax cunaysid ama aad nasanaysid ama aad keliga waqti u baahatid inaad tiraahday oo miyaanad siday ahaydba murugadiiba u dareemaynin. Inaad dembi ay naftu ku dareysiiso, inaad shame dareemtid, inaad cabsi dareemtid, inaad kala qaybsanaan dareemtid, inaad mar rajadi ku dhigsantahay in mar quusi ku gasho, inaad mar uydo, inaad mar yacni waxaasoo dhan waa wax dabiiciya. Allow it, ogolow, la fadhiiso. Dareemada culus waxay u baahan inaad la fadhiisatid markay macno ku sameeyaan waxa weeye wixii xasuusaad kala hadhid wixii kala aad sii daysid. Waa state iyo waji aad maraysid oo aad ka gudbi doontid. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaado qofkaad jeceshahay, waxaad ogaataa nabigu calayhi afdalu salaatu watamu tasliim waxay noo sheegay inuu Ilaahay nooga raxmad badan yahay hooyadeenna ina dhashay sagaalka bilood uurkay nagu siday ay na dihatay. Marka ammaanadaadii iyo qofkaad jeclayda lagaa qaaday meel dayacan ma tegayo, Ilaah raxiim araxmaana ayuu tegayaa. Markay dadku xafxaf lahaayeen ehelkoodiyo dadkoodiyo qabiilkoodiyo dadka jecel la joogeenba isaga u naxariisanaya, markay keliyihiin ee laba mitir joogaane jiifaana, Ilaahay uga sii naxariis badnaanaya. Marka waxaan isku dayeynaa in aynu fahamno dareemadaas urugada ah oo la tacaamulno si caafimaad qaba. Jeclaano dadkeennu intay joogaan,
قف كستات شعشحي اما والد كاغا هادو اما البها هادو اما قف صاحب كاغا اما قف وسي سامين توغن كوغو ياشي انتو نولي هاي اعاف ما تقبو اي كولا تشوغو وناتشي انتو كولا تشوغو وناتشي مقعي سو وناتشي شرفتي سو وناتشي قفني مدي سو وناتشي اهانشي سو وناتشي تعايل كيه كالكا عايل كيه وناتشي اعادو هاي سو الشيك I love you كودا وانكو تشعل هاي قيمة ذاك تيدا كولا ذا هاي واد مهات سنت هاي وانكو appreciate كاريني او شيك سي مالين تيلاي سوحانا تعالى كاك حيستو ay laabtaad ugu degto intii aad kareysay inaad qofka kalgacaylkaaga iyo wanaagaaga aad ku haqab tirtay oo aad u sheegtay.